هدي حكومة الشرعي وكبر دس واحد من هاي ترافيك الشرعي واحد لنا دين شوك هدي شرقتون كشرعي كله هذا واحد لنا سير ولا واحد لنا دين شوك واحد ما تلا هاي شرقتون كشرعي كله ما تو بيشو تاي ليه يو طبعاً كي بيشي كوبات لبكون يلا باتن يلا با قلها وخيلة دو خو بلنسنا عن سحين تميسانية تقرن كه يلا بكون يلا بي يلا باتن قاب كاي مريسو عن سحين تميسانية تقرن كه واحد تلمام عيا قدب كونتنات كوبيو كونتنات كلا بيو كونتنات إيه كصدق يا خدود تناد الدستورية وأهرم الدستورية أو شقة غيبية أو سعد غيبية أو عيد والبوات تبتسي ميسانية ودرس كده واحد بلعبة أو أي كتم عطا حكومة أو أي هجامين يسو وسارة المالية دو وسارة المالية دو إيه ده خاصنا يسا خبرة ده إيه قاسم واحد يده فرسما يقالنا دعا اي ميسانية دو تربان واحا يوجد بسامر كيدا ما يسو قولا وسيرة ده قولا وسيرة رايا كتوضا كدب قولا وسيرة دو مركو توضا ايوان صحيا انتا كدب ميسانية دو واحا لو سوقد بيا قولا وكيلة ده سبب تا قولا وكيلة ده لو سوقد بيا واحا ويا وكيلية قولا وكيلة دو يرو كتوضا كدب مركو كتوضا نا اوان صحيا هدي ما توحد عضي إن ميسانيات قوليه وسيرة دو خطو عضي أو وسير ولبره يجي سيكا ديبتي أو قراء وخيلة دو توتوب قوان صحيو إسان عمك دو دي حقوق دي أساسي جاء هيدا وإتباعات كا ودستور كسية هيدا مدانا ياشا قراء وخيلة دا إيه مو هيدا من ميسانيات خطو دا ما تعرك عساك الله لك وانا اللواي قراء أمركي اللي يسوكو يمي واحد لقى آخرية soo jeedintii guddida maaliyadda waxay golaha uga wakiiltahay inay soo dhaweeyso faahfaahinta iyo aragtida miisaaniyadda kadibna ay golaha soo hordhigto shaqadeedu waa inta waa facilitation ama fududayn maanta kamaan golaha wakiiladu guddida maaliyadda ku hawlba wuxuu baaran leeyahay waxa duub ku asaxsan soo jeedinta guddida maaliyadda waa lagu guddida maaliyadda aanu lahayn sa guddida maaliyadda loo soo doortay leh kuna qof maana soo doortay waxay ahayd inaan u reeygooda halka ka matalo waxa maanta mid subxaanallahu dhacday in xildhibaanadii xisbiyada mucaaradka ka soo baxay ee habeen iyo maalin TV ga qaranka ka cabinayay ee wasaaradda warfaafinta ka cabinayay ee duuduub ku wasaxiyeen miisaaniyadda wasaaradda warfaafinta oo 6 milyan ah waxa kaloo mid subxaanallahu in mudanayaashi ka soo baxay xisbiga muxaafidku ayaa saxiyeen ee duuduub ku wasaxiyeen in kharashka ciitara faraadinta korarkii loo kordhiyay boqolkiiba kunta la gooyo maanta maalin ictiraafka uga dhow lahayn ma jirto adduunyadii oo dhan baa inoo soo jeesatay dagaal qabow baa gobolka geeska afrika ka socda wasaaradda arrimaha dibadda way dadaalaysaa in loo kordhiyo ictiraaf raadinta mooyaane maanta waxa aan ummadda ka tacsiyeen in leena golihii wakiilada toojiyay kharashkii lagu doonayay ictiraafka boqolkiiba kunta xubnaha golaha wakiiladu la arrintaa wax raya kama yeelanay midna waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo madaxweynaha madaxweyne waxa halkan loo keenay miisaaniyad miisaaniyadda amaan tuutub ku asaxno oo aanu sharciga jabinno sidii dhici jirtay ama waajib kayaga aan gudanno oo aan ka doodne miisaaniyad baa sax lagu lahayd waxaanu maanta asaxnay waa soo jeedintii guddida maaliyadda soo jeedinta guddida maaliyadduna sharci maaha waxa sharci ah in miisaaniyadda laga doodo kadibna wixii mudanayaasha rayigooda la ururiyo wixii ay iska waafaqaan guddida maaliyaddana lagu daro wixii kale la tuuro sidaa lagu ansixiyo waxaan leenahay madaxweyne raalli kama nihin in la jaro kharashka ictiraaf raadinta arrintaana nimanka saa u dhigay laguma matalaan maxkamaddan kaa codsayna inaad u gudbiso inaan miisaaniyaddaas wado sharciga marin si aan qaranku u dhantaalmin waxa kaloonu shirgudoonka u soo jeedinaynaa anigoo ah ninka sababay in xisbiga kulmiye waayo shirgudoonka anigu waa ninka cadaawadda ugu badani ka soo gaadhay iyo dagaalka badani shirgudoonkuna sidaa ahaado anigoo ah ninka habeen iyo maalin madaxweynaha isku xisbiga yihiin ku dhaliila waddadii baad ka baydha waxaan maanta leeyahay shirgudoonku sharciga ku noqdo oo dariiqa ayuu ka baydhay innaga waxa laynoo soo doortay sharci haddii xukuumaddu sharcigu ka baydho waxaanu nahay taraafiki sharciga waxaanu lana dhiin joog haddii shirgudoonku sharciga ka leexdo waxaanu la siidho wala waxaanu lana dhiin joog
annaga sagadeedu waa waynta waxaan ugu leenay shir gudoono maanta waxa dhacayay dib u dheeg waa distoor jabin in la ila golihii wakiiladu uu ka doodin miisaaniyadda soo jeedinta dub ha lagu ansixiyo ummada reer Soomaaliyeena dhibsata waxaan naga soo baxayna waxa uu leenay walaalayaal anagu ma lan laan codayn nagana raali ahaado abka dahab blaas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogta ay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blaas oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blaas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab blaas gal app store ka ama play store ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blaas marka uu kuu soo dago istiwaan geli adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blaas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blaas shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blaas waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blaas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blaas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blaas